gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye jaamac shabeel oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo injineer faysal cali waraabe, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi horta waa habaar baa lagu sale waa habaarta kasta xisgaashka ugu celina habaarkaa waxaale ilaahay hareemmari ma joogo saddexiysagaashankii waxaynu maraynaa qarni midkoodi labaatanaad ma aha waqti la isaga sheekeeyo wixii saddexiysagaashankiila caqliyadii saddexiysagaashankiiba ma joogto anigayga koor fadhiya saddexiysagaashankii caqliyadii u jirtay iyo caqliyadii maanta u jirta waa kala kaan laba cadwadiinii si dhownaha celkii dhulkiisu jira dad kula waynoo aan baa loo koray jir ahaan baa loo koray mujtamac ahaan baa loo koray way kortay ummaddu markaa ma aha caqliyad iminka waa habaar un xitaa ma aha caqli qiyaasi kara oo odhan kara saddexishigaaskii wax u dhow tooda keeni kara ma jiro bala isagu fillaali waxba ku maqlaa wadanku joogiyo shalay dhalay ma lihin gudoomiye jaamac shabeel oo wax laga weydiiyey sixir bararka dalka ka jira iyo go'aamadii xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay oo ma aha tallaabooyin ku filan oo wax ka taraya waxaa loo baahan yahay shil soomaaliga shilka Soomaaliland inuu noqdo local currency lacagta la isticmaalo an la soo noqdo lacagta la isticmaalada ee local currency macadaalika maanta ilaa xad bay imika taanosaadkani waa ilaa xad bay keenaysaa in la isticmaalo shilka Soomaaliga laakiin kama dhigayso absolut adduunkana ma jiro waddan aan lacagtiisa isticmaalin waddan kasoo adduunka tagto inta anugu waddan maray adduunka wadan qura oo lacag dolarkiisita markaan kale waxlaydiiyo ma jiro hadalkiisa uu sii wato waxaanu fariin u diray salaadiinta kala duwan kuwaasoo tilmaamay inay ka baxeen xadkii dhaqan isagoo tilmaamayna inay u gudbeen dhanka siyaasadda taasina keentay inay gebi ahaanba ka baxeen xilkii iyo maamuuskii ay lahaayeen taladii iyo arrinkii waxqabeedka ay muhaajiriin lagu tegi jiray uu ka baxay meesha madaxdhaqabeedka Soomaaliland markaasu marto anuu jaamacaa wax daba nin mooyaane inta kale wiil weysa jabeen wax ku wada weysa jabeen oo odhihii doorashada dee nin weysa jabeen waxba uma